وحاساد جودان ودباباتكي وقول عصلا تانجيو بي اميو نوعية ذاك الدوان لدك الديارة ذاها تقني كذا وروح هنكو يري كوب اي نوع سمول ارمس ولا دياري وفرين تعول عدد حل كان اصود ديرو يا اباي كان اصود ديرو يا حرادي هورسو او كنت هالي مقالده ديرير دابا ورنينكي ابي اها هوب كان موحو اسلايا جبهدي كلاي دل كاسيه سان كافران او سومالي دي ديگان كي دوا مركي اقوه الرئيسي تاريخ دا تاني يدقال كي كوني استقال بقول تدبيه تدباتن كي هوب كان لغو امينو ميل اي سومالي كسو كان تاي اذا مدى حوق دل كسومالي ايا فرين تان ديري او يري وان غنيمي سنين هوب كان يسانة دان عيدا اتابيه قبله دينا سومالي وحكسو دونين ما كان لكن جواب علوس ايا لسيب دونا دانا جي سياشة سوماليا ايا لكستا اتشوك من جواب علوس يا ايا سيب دونا ادار بحانة دل كان دل وصو تكتغم ادار بحانة دل وصو تكتغم ادما هيا ركا اتشوك انا وصو اسرا ومالين ادار بحانة الكوا اذاقي هاي مركن اتابيه وان لقو دوميي ابي احمد نحالك واكوحن يهي وضا هذا الذي اللو بلان سنعين ايان كراكا دعانا واي فشلمين وانا اي بربورين اتوبيا تعباتك كده ماضي اي دولدي سوماليا واحد ترى واحد اقوان صناعي ارقاق حسو ان دافي كارين حمر مرال كازوحو كازو بعيا وزارة ارمان دبادة اتوبيا مصر محايته تلابضة والوالك كردي ابي احمد اي قادي iyaga yeeritreya soo dhawaada dhamaantii meeshii Itoobiya ahayd Ilaahay horta wuxuu u soo direen in oram ah oramkaasi raacday nimankii Tigreega iyagana dal madax banaan ayay doonayaan in ay noqdaan xogeyay ugu dambeeyayaan halkan idin kula wadaagi doona xaalka oo adkaaday Abi Ahmed hubkan uu keenay magaaladii Taliski Huurse meeshaan Huurse lagu leeyahay dirir dhabeeriyadeed ay ku taalaa wuxuu ahaan jiray dhul beereed dagaalkii 1977-kii ayay halkan ka ciirsheen xoolo dhaqatadii iyagoo xilligaas saldhig ciidan ka dhigtay Itoobiyaanka ciidamadii ugu badnaay hubkii ugu badnaaba la soo dhoobay waa taariikhda 47 sano kadib in hubka la keeno halkan waliba deegaanka Soomaalida iyadoo aan cidna looga baqayn inay furtaan muqaalkan fogaa sii shargareey la garay aad waa mahadsantiin xaaladda horta meel adag bay maraysa ninkii Abi Ahmed aha waaga ku bariyay masar hanjabaad buu diray isbuuc koor way ka soo jawaabeen waxayna dhahayn Abi Ahmed waa nin waaran oo meelo isku qaadala culaysada haysta ayuuna rabaa inuu rarka iyo culayska saaran uu iska kala dhimo sababtaas darteed ayuu dawladda masar ugu soo gariiraya shalay wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Ahmed Macalle Fiqi baa hadlay wuxuu yiri maamul goboleed haddii mandate-ka ciidamada Itoobiyaanka u dhamaado ku sii hayn kara deegaankiisa ma uu jiro isla markiiba wasaaradda arrimaha dibadda Itoobiya soo hadashay wuxuu tiri dawladda Soomaaliya waxaan u aqoonsanahay argagixisana u aqoonsanahay ayay dhahayn iyadoo isla durbadiiba saanadaan ciidan iyo hubkaanba soo bandhigeen bal eeg meeshan taangiyada dabaabaadka qaniimadaas arkay qaniimo Soomaalida markii lagu baahiyay baraha internetka war waxaan waaba qaniimay Itoobiya xabada noo bilaabo ayay ba dhahayn bay arkay لبني مرتلال آيات كورونا يشي هذه هاد وحاسة جدان وفرمها على هذا أبي أحمد ودري الدورة هارت أرنتان هدان قيمة يعني عركتي أهان هارت أبي أحمد إن ما أنتي سومالي دقال كسو غاضي إلى مائكا إلى مائكا وايو سومالي أيضا بيسكو جدبا أبي أحمدنا adawga gudaha Soomaaliya uga shaqeynayo baa uga filan inuu dagaal ku soo qaado iyo Soomaalida kale ee u jidbaysan aniga waxa ila tahay dad qiimeeyay horta meesha Itoobiya waa qiiqaysa Tigreegi dalbay rabaan hadda inay ku dhawaaqdan waxay la kulmeen Eritrea
madaxweynaha Eritrea Isaaq Afwerki ba bogiisa Twitterka wuxuu ku baahiyay in nimankii madaxda Tigray ay aqbaleen madaxbanaanida dalkaasi Eritrea wixii ku taagnaanay iyaga ahaayeen sababtaas darteedna wixii waxaan kala shaqeynaynaa iyaguna inay dal madaxbanaan noqdaan waana iyadii maanta safaaradda Mareykanka ay sheegtay in Abiy Ahmed uu burburiyay wada hadaladii Pretoria ee dhexmaray Tigray ee sidoo kale markaasi Abiy Ahmed markay nimankii Tigray ha dalbay ku dhawaaqi doonaan amxaaradii jabhadii amxaaradu waxay u jirtaa Addis Ababa 150 km waa meeshii Tigray laga celiyay bay ku sugan yihiin caawe saraakiisha ugu badnayd oo khibrad leh amxaarana waa u goosteen guulaha ay gaareen waa saraakiishaas ka goostay ciidanka Itoobiya ciidamadii Itoobiya federaalku waxay isugu soo hareereen oromo bas awl baan Soomaali lagu diri jirnaa ciidanka Itoobiya military-ga wax Soomaaliya kuma jirin oromo bas ay noqdeen oromaduna waa iska badan yihiin ma aan hadii qush la siiyo madax ay ruganayaan yalam yalam yahay mise salaam yalam bay dhahay madax inta saa u rugtaan bay isdhiibayaan waxaana isbuucaan kaliya laga qabtay ciidankii ugu badnaa marka waxa isna hubka soo raray markii meel hubkaas ugu badbaadi kara Abiy Ahmed oo uu ku difaacin karo hubkaas waa deegaanka Soomaalida maadaama Soomaalidu ay tahay qoomiyadda kaliya ee inay xilligan burburka Itoobiya uusan qorsho u lahayn qorshana u degsayn waana dadka kaliya ee eedi doonood hadday dowladnimada Itoobiya xilligan qarka u saranay burburto lagu kala yaaco waxaana halis ugu jirnaa hadaan Soomaalinahay in ay nagu soo dhulkooda nagu darsadaan oromadu iyo oo hubaysan markii qoomiyadda kaliya ajenda aan lahayn oo la maamulayo Abiy Ahmed ku sheegay dhulkooda in la wada leeyahay waa Soomaalida sababtaas darteed ayuu horta hubkan u soo raray meeshaana u keenay ee macnaheedu ma aha dowlad ku qaadi doona Soomaaliya waa aniga aragtidayda waayo haatanba Soomaalida iyada qabiil isku haysato oo Abiy Ahmed culaysyada haysto waxa oo Soomaaliya ka haysto xataa ma saarayo ma taqaanay dadaal badan ku bixin maayo waayo yaa gudaha Soomaaliya u jooga madax xataa dowladda federaalka taliye sirdoonka Itoobiya xilligan wuxuu ku sugan yahay gudaha xarunta xalane diyaaradoodii way u shaqeysaa dowladda federaalka Soomaaliya ee argagixisada lagu sheegay xataa jawaab kama bixinayso markay Soomaalida way difaac bay isaga jirtaa iyaga uma baahna dagaal inay ku qaadaan waayo siyaasad ahaan ayay Soomaalida xilligan isku hayaan Masar way nimanka horta nimanka la dagaalami doono Masarna saacadihii ugu dambeeyay taliyaha sirdoonka ciidanka Masar wuxuu tagay Asmara waxayna heshiis amni galeen Eritrea iyagoo halkaasi ka soo saaray baaqiyo kuna sheegay in Abiy Ahmed uu cirkii dhulkii la wareegay sababahaas darteedna uu Masar afka ugu soo taagayo tallaabo militarina ay qaadi doonaan haddii uu ku soo xadgudbo madaxbanaanida Masar ayay sheegeen waana tallaabada xilligan uu ka hooyan la'yahay hurdadiina la gami waayay Abiy Ahmed habi qilaysaan leenahay ma taqaanaha isla waalato ayaan leenahay Abiy Ahmed dhalinyaradii ugu badnayd imtixaamaadkii dhacay wuxuu rabay qorsho ciidan ahaan inuu uga faa'iideysto horta dhalinyarada oromo u badan ciidamadii ugu badnaa dhalinyarada imtixaanka u riday wuu qortay qaybtoodii kalena jabhadii oromada u galeen xoogaa maxaa iyo Tigrayna jabhadoodii bay ku kala biireen halkaas uu maray xaalka Itoobiya hubkan aad arkaysaana waa dowlad dhan oo Itoobiya lagu leeyahay hubkeeda waa noocaas jabhad baad moodaa anti-tangi waa yaala Soomaaliya oo burbursan BMW waa la yaalaan ha naga bato BMW-yadoodu tangiyana waa yaalaan dowladdii dhamayd ee 40 sano naga horreysay hubkeeda waa noocaas wallaahi billaahi waa qaniimo war Soomaaliya aan isku duubni muujino war maantay fursada aan haysano wallaahi weligeena ma ay soo marayso siyaasadaha aan isku hayn inta meel iska dhigno war wallaahi Soomaali galbeedna wadan ha laga dhigo Soomaali galbeed wadan madax banaanan ka dhigno inaguna aynu hubkaas qaniimada doonan lafta gareeno deeliyow Xasan Sheekhow hadiinan xabashi u shaqeynayn oo damacyadooda inaan ka shaqeynayn ar walaalayaal intaad heshiisaan aan hal aragti ka yeelana siyaasadda Itoobiya ilaa iyaguba hal aragti bay naga leeyihiin in la burburiyo Soomaaliya oo la liqee inaguna aan hal aragti ka yeelano oo isayntaanta iska dayno aan hal aragti ka yeelano anigu waxaan aaminsanahay cadaawadda Itoobiya siyaasadeedu anigu marna siyaasi Soomaaliyeed oo siyaasad uga faa'iideysanayo lagama yaabo inuu nasiro way ugu weyntahay taas waa aragti qof kasta oo Soomaaliyeed la rabo inay ku weynaato ma aha inay Itoobiyaan hoosta gashatid maalin inta walaalkaa ku xubaynaya aragtid ma aha inaad siyaasadda Itoobiya aad hoos soo gashato
وين أركتذان كموين تاي ما لنا فرج إلهي وفرد دونا حال كأبي أحمد هالكاس سمرية وبالله توفيق صاحبي.